soo dhawaada saaxiibayaal waxaan idin la wadaagayaa xogta iyo wararka ugu dambeeyay duqeymaha haatan ka socda degmada Afgooye. Waxaan kula wadaagayaa xogta iyo wararka ugu dambeeyay duqeymaha haatan ka socda degmada Afgooye. Haddii aad channelkeena ku cusubto waxaan ka codsanayaa inaad subscribe dhaahid, like share na sii dhaahid si aan u helo saaxiibo adigoo kaleeta ah. Duqeymo culus ayaa haatan ka socda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. duqeymahan caawa degmada Afgooye ka socdo waxa ay imaanaya kadib markii dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar hoowiyaal ku bilaabeen ay ku soo qaadeen fariisimo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku lahaayeen degmada Afgooye. Sidoo kale duqeyntan caawa ayaa imaanaysa kadib markii kooxda Al-Shabaab ay xoojiyeen weerarada ku dhafo ka dhaqaaqda ay ku qaadaan fariisimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya in gobolka Shabeellaha Dhexe isla caawa naftirkeeda ay ka socdaan duqeymo halis ah. duqeymaha gobolka Shabeellaha Dhexe caawa ka socda ayaa waxay si qaas ah uga socdaan Aadan Yabaal, Al-Kawsar iyo Masaajid Ali Guduud. Shalay ay ahayd markii wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaas oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Taliye Maslax uu gaaray degmada Masaajid Ali Guduud iyo deegaanka Xaaji Cali, halkaas oo kula kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hogaaminaysa gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka ee halkaas fariisimaha ku leh. Taliye Maslax ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe kula kulmay afayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaas u jooga dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. sidoo kale Taliye Maslax ayaa degmada Masaajid Ali Guduud waxa uu kula kulmay gudoomiyihii degmadaas oo halkaas u jooga dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. duqeymahan caawa ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa waxa fulinaya diyaaradii dhawaan dowladda Soomaaliya ay la wareegtay taas oo lagu magacaabo diyaaradda Akanji. diyaaradda Akanji ayaa caawa duqeymo culus la beegsanaysa xubnaha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. duqeymahan ayaa lagu soo waramayaa in horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo tiro dagaalamayaal ka tirsan in lagu dilay. duqeyntan caawa gobolka Shabeellaha Hoose ka socda gaar ahaan degmada Afgooye ayaa waxa lagu soo waramayaa in lagu dilay madaxii qaraxyada u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab degmada Afgooye. sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan Al-Kawsar waxa Al-Shabaab caawa loogu dilay tiro dagaalyahanno iyo horjoogyaal ka tirsan kooxda. sidoo kale xogo hoose oo aan hadda helin ayaa sheegaya in saacadan la taagan yahay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee ka socdaan duqeymo culus. duqeymahaas ayaa lala beegsanayaa fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaas. fariisinta ugu weyn kooxda Al-Shabaab waa degmada Jilib, halkaas ayay ka soo abaabulaan weerarada qaraxyada ee ku qaadaan fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. si guud Soomaaliya waxa ka socda dagaal ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. tan iyo dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa guluf ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaano kor u dhaafaya 120 deegaan. sidoo kale dagaalkaas ayaa Al-Shabaab waxa loogu dilay dagaalyahanno iyo horjoogiyaal iyo madax ka tirsan kooxda Al-Shabaab. si kastaba duqeymahan caawa ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa ku soo beegmaya si xilli dalka uu ka socdo dagaal ka dhanaa kooxda Al-Shabaab kaas oo maalmihii la soo dhaafay ku socday dardar xoogan. shalay ayay ahayd markii dhiig cusub oo ciidamada dadka deegaanka ay ku biireen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab halkaas madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed halkaas ugu khudbeeyay. haddii intaan la soo gaarto waxaan ka codsanayaa inaad jara subscribe dhahdid, like na dhahdid, share gareysid si aan u helno saaxiibo adigoo kaleeto wanaagsan. aad iyo aad u mahadsantahay.